وهجامين يقدومي كحجين كبجدي كحدودة هي فدرال كأي مانتا سو قاري مقالة الجوار إمام الكير شبيلة وحين جدي كمذا بناني حدودة هي كليين حسين حانشي وقدومي كحجين كبجدي كحدودة هي فدرال كأبو كرشيك عبدي محمد محدين شيخ مرسل أحمد شيخ مختار عقاسمها مامولكا محمود معلم وكيلكا جدي كمذا بنان أي حدودة ها وحين جيجي ديوردها مقالة الجوار كسودة ويجي gudoomiyaha gobolka shabeelle ah dhexan ee labada gobol ee dowlad goboleed kiir shabeelle soo dhaweyn gudib waxa uu horeyn madasha ka hadlay gudoomiyaha gobolka shabeelle ah dhexe ahmed mayre makaran iyo wasiir ku xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleed kiir shabeelle ahmed barise haydar oo hadal soo dhaweyn halka ka muujiyay oo faraxsanayn inaad maanta aad soo gaartay ee caasimadda kiir shabeelle gaar ahaan gobolka shabeelle ah dhexe wax aad iyo aad maanta weyn waxaan daana soo dhawaada gobolkiina ya timideen caasimadiina joogteen soo dhawaada waxay kulay socodka ahaa idinka idin jiraan laakiin waxaan daan soo dhawaada anoo timideen maanta waxaan soo dhaweyna gacmo furan iyo qalbi furan aad iyo aadan ugu faraxsan inaad soo gaartiin maanta waxaan soo dhaweynay wafdi heer sare ah oo gudiga xuduudaha iyo federaalka run ahaantii wafdiga mid hadda ay ugu horeysa ma aha in ay yimaadaan gobolkan hadda goorna way yimaadeen si fiican aanu kulay loo soo dhaweeyey haddana sidii iyo si ka fiicanaan usoo dhaweyn doonaa gobolku waa gobolkiini stateku waa stateekiini ugu dambeyn waxaa isan dhankiisa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka guddiga xuduudaha xuseen xaashi xasan wafdiga ka socda guddiga madax bannaan ee xuduudaha iyo federaalka ee maanta halkan imid booqasho shaqo aad iyo aad ayaan uga mahadcelinayaa magaca guddigaana ku hadlaya mas-uuliyiinta walaalahaa nahay wada shaqayntu naga dhexayso ee ilaa saaka ayaga iyo dadka kaba badan oo joogay xildhibaanadaba aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa sida uu gudoomiyaha gobolku sheegay maaha markii koowaad waa hadda koorna waa nimid si qurux badan baa naloo kusoo dhaweeyey habeenkii 7 saac mar baan habeen nalagoysiin jiraan tegi jirnay magaalada waxaan u soconaa shaqo muhiima guddiga iyo insha allah ka dhexaysa dowlad goboleedka hirshabeelle kolba madaxda gobol madaxda dowlad goboleedkana waa arki doonaa wasaaradaha wixii shaqada naleehna waa arki doonaa maadaama maanta oo dhan meeshan aad taagnaydeen ilaahay baa mahadleh waxaanu soconnaa shaqo qaran shaqadaasoo shaqo aynu isla qaban doonaa shaqadaasoo aanu gobolka kan dowlad goboleedka kan horena gacan uga helay haddana gacan ka helayno maadaama ay waqti dambena iska tahay kulba madaxweyne ku-xigeenkana waa arkaynaa xafladdii 1 luulyana waa joogtaa kulba wayna joognaa wayna kala qaybgelaynaa waxaan jeclahay anoo magaca guddiga ku hadlaya in aanaynin mahad celinno soo dhaweynta shaqadaanu soconnana annagoo isinka maqan baanu niyad ku qabnay oo ku kalsoonayn inay si fiican u dhacayso shaqadaasna si fiifahan baan faahfaahsan baan u geli doonaa hadda waxaan la tegay budland waxaa la tegay koonfur galbeed haddana hirshabeelle wiiga dambena insha allah waxaan tegi doonaa gobollada dhiman labada gobol ee dhiman galmudug iyo jubbaland baan tegaynaa aad iyo aad baad u mahadsan tihiin waayna ka mahad celinaynaa idinka iyo dhammaanba intiina soo dhaweysay liibaan cabdulle maxamed liibaan lakiman star tv jawar